warsaxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxa lagu cambaareeyay weerarka kooxda argagixisadu ku qaadeen dad shacab ah oo ku sugnaa maqaaxi laga cunteeyo oo ku taala duuleedka magaalada Baydhabo halkaas ay ku dileen 5 qof halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Soomaaliya ayaa u tacsiyaday si qoysaska eheladooda ku waayay qaraxaasi caafimaad taamana u rajaysay dadkii ku dhaawacmay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ammaan iyo bogaadin u soo jeedinaysaa ciidamada amniga hoose ka hor istaagay weerarkaasi oo ay kooxda naflacaariga ah u qorsheeyeen inay ku bartilmaansadaan xarunta ciidamada ilaalada cashuuraha bariga oo ku taala degmada Xamarjajabe gobolka Banaadir. Hal qof oo ahaa ninkii waday gaadhiga qaraxa lagu soo raray ayaa ku geeriyooday. Isku daygaasi 6 qof oo ay ku jiraan ciidanka gaadhiga hor istaaga ayaa sidoo kale ku dhaawacmay. Waxaa burbur soo gaadhay xarunta dhismahaas oo dhowaan dib u habeyn lagu sameeyay. Dhammaan weeraradan ayaa tusaale cad u ah sida ay u sii tarmayaan kooxda xagjirka Soomaaliya iyadoo ay taasi barbar socotay dhalinyarada ka soo laabanaysa fikirka xagjirka oo ugu dambeeyay Maxamed Abubakar Maxamed oo ahaa hogjoogihii kooxda Ali Shabaab u qaabilsanaa dhinaca dhaqaalaha gobolka Shabeellada Hoose. Waa Hibaadan Ciise, Sahan TV.